xoogo sir ah oo dheeraad ah ayaa laga helayaa daawadayaal askarigii laayay saraakiisha imaaraadka carabta tobankii bishan februaayo labada kun afar iyo labaatanka gudaha xerada jeneraal gordon sidee ayuu askarigaasi u fuliyey howlgalkii uu ku soo afjaray saraakiishii uga cuscuslayd imaaraadka carabta waddamada khaliijka iyo afrika guud ahaanba oo uu xerada jeneraal gordon ku kaarijiyey maxaase dhacay inta ninkan uusan qoriga soo qaadan eeuusan laynin saraakiisha imaaraadka ka soo jeeda muuqaalkan ayaan xogahaas oo idil kuugu soo koobayaa xidigaha tube ayaad naga daawanaysaa inaad muuqaalkan asxaabtada la sii wadaagto ayaan rajeynayaa waa maalinimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay shan iyo tobanka bisha februaayo labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarne warar dheeraad ah ayaa iska soo taraya sidii ay wax uga dhaceen xerada jeneraal gordon habeenimadii ay tobanka bisha febraayo ahayd labadakunafr labaatanka waxaana ilaayo iminka dad goobjoogayaal ah maalinba maalinta ka dambeysa ay warbaahinta usoo gudbinayaan sidii ay wax u jireen hadaba howlgalkaasi ninkan ka tirsanaa ciidamada dowlada soomaaliya uu fuliyey gaar ahaan kuwii ay tobabarayeen imaaraadka carabta ee boolisa militaro lagu magacaabo ayaa la sheegay in uu noqday mid la yaab leh haddaba ka hor inta uusan weerarkan dhicin maxaa ka jiray xerada waxaa la xaqiijiyey in xerada buuq xooggan uu ka taagnaa kadib markii imaaraadka carabta ay isku dayeen inay joojiyaan lacagaha ay ku bixiyaan ciidamada boolisa militaro maxaa yeelay shirkado qandaraasi haystay oo dowladda soomaaliya ay keentay ayaa la ogaaday inay leeyihiin shirkadahaasi saaxiibada madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha ayna yihiin kuwa musuq maasuq ka shaqaynaya oo howsha ay qabanayaan iyo lacagta ay qaadanayaan aysan islahayn maxamed mubaarak almansuuri shaqhsiyaad uu ku jiro ayaa sheegay inay joojin doonaan guud ahaanba dhaqaalaha ay siiyaan ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa tobanka kun lagu qiyaasay ee bolisa militaro sababtuna ay tahay in haddii la musuq maasuqayo dhaqaalihii ay ku bixinayeen ciidamada micneheedu ay tahay in soomaaliya ammaanka aan lagala shaqayn karin villa soomaaliya oo heshay baaqaasi ayaa isku dayday inay raadiso dowlado da kale oo kabikara in ciidamadan dowladda federaalk soomaaliya loo diyaariyey ee amniga muqdisho ku guuleystay inay sugaan bixya mushaaraadkooda laakiin villas soomaaliya way ku adkaatay in durbadiiba ay hesho safaradii madaxweynaha uu ku tegay masar iyo meelo kale oo adalka dal, dal, dibaddiisa ah ayaa la xaqiijiyey in uu soo hadal qaaday inuu doonayo ciidamadaas in taageero la siiyo laakiin dowlad kastaa waxay leedahay ciidamada haddii annaga aan ku tababarno waan bixin karnaa taageeradooda dhaqaale ee bilaha ah laakiin ciidan dowlad kale ay ku tababartay manaqaano wax lasoo baray mana bixin karno dhammaanba mushaaraaadka ay u baahan yihiin dabcan ciidamadii kusugnaa gudaha xerada oo xaaladu ay ku adkayd islamarkaana marar badan ku sigtay in mushaaraadkooda ay waayaan qaar ka mid ah bilaha lasoo dhaafayna mushaaraad la-aan ay ahaayeen ayaa la xaqiijiyey in qaarkood stress ay qaadeen waa dareemi kartaa askari qaran oo hooyo aabbe caruur iyo weliba xaasas ay ka dambeeyaan isla markaana xero ku jira oo bannaanka aan usoo bixi karin oo ay adag tahay qofkii teleefoon usoo diraahay hal dollar inuusan siin karin in nolosha uu ku ciilan yahay ayna hortiisa marayaan dad ku socda barofyo dad isaga aan ka awood badnayn oo lacagaha ku wata boorsooyin dad isaga aan ka awood badnayn oo daacsanaya calooshana bannaanka ka xoqaya erag awgeed waxaa la xaqiijiyey askarigan inuu aad iyo aada uga xumaaday dhibaatada iyo daruufta ku haysata gudaha xerada islamarkaana meelaha uu ka carooday ay qeyb ka ahayd arintan sidoo kale arin la yaable ayaa laga soo tawiyey daabadyaal gudaha xeradaasi sidee wax u dhaceen ka hor inta uusan dhicin weerarkan waxaa la sheegay caadiyan xeradan genaraal gordon in ay ka samaysteen imaaraadka saraakiishooda gaarka ah masaajid iyaga u gooni ah oo dadka soomaalida ah aysan geli karin waa la yaab waa cibaaro waa dhaqan ku cusub islaamnimada mana ka dhicin meelo badan oo dunida ka mid ah dad isku diin ah oo diinta islaamka wada aaminsan ashahaadanaya ilaahay iyo nebi maxamed iyo dhammaan rasushii ilaahay uu soo diray rumaysan oo haddana laba masaajid oo hal meel ku wadayaala kuwada dukanaya haba ahaato masaajidkooda waxa uu ahaa mid ay ilaalinayeen mar kastaa ciidamo imaaraati ah oo ciidan soomaaliyeed weligood ma ilaalin sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah sidoo kale daawadayaal waxyaabaha laga soo tabiyey gudaha imaaraadka ayaa waxaa qayb ka ah in ay imaaraadka carabta ugu talagaleen falkan in ay isaga fogayaan ciidamada dowladda soomaaliya oo falalka noocan oo kale ah geysan kara waa kii uu geystay askariga ka tirsan ciidamada dawladda ee markii dambe isagana isla goobta lagu dilay waxaa la sheegay iyaga oo bannaanka ka yimid maxamed mubaarak almansuuri iyo saraakiil kale oo la socotay in lagu aqimay iyagoo akmaraya masaajidkii soomaalidu ay ku tukanayeen masaajidkoodana aysan gaarin dabcan waa dareemi kartaa masaafo ahaan waa wax isku dhow hal xera maadaama ay ku wada yaalaan labada masaajid laakiin waxay goosteen in maadaama aqankii uu dhacay ay qasab tahay masaajidka markaasi ay taagan yihiin agtiisa inay ku tukadaan waa sax masaajidka ilaahi ayaa iska leh waxaana ay ku qasban yihiin in ay salaadda isaga bixiyaan in kastoo masaajid gooni ah ay horey u samaysteen markii salaada ay galeen askarigan waa uu hubaysnaa wuxuuna qabay ciilkii iyo calool xumadii uu ka qaaday mushaaraadkooda oo lala gambiyey muran xoogan la geliyey lana sheegay in la joojin doono haddaba markii masaajidka ay galeen ayuu ninkan goostay in uu ka arguto maadaama ay yihiin dad soomaaliya lugooyadeeda u yimaaday sida uu isagu aaminsanaa waxaana uu soo qaatay qorigiisa oo uu masaajidka eridiisa soo istaagay kadibna kalama reebin intii soomaalida ah ee la socotay iyo saraakiishii imaaraadka ahayd taasi oo lagu qeexay in askarigan ciilkii iyo caloolxumadii halkaas uu doonayey inuu uga baxo qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa waxay sheegeen in ninkan maalinna aysan ku ogeen in al-shabaab uu wada shaqayn la lahaa laakiin ninkan weerarka uu ku qaaday ciidamada imaaraadka ay kusoo koobi karaan oo kaliya ciilka iyo caloolxumada ay badeen ciidanka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed islamarkaana loo arko imaaraadka in burburinta dalkeena ay u yimaadeen faquuqa ka socday xerada iyo in meelaha qaara askarta soomaaliyeed aysan u dhawaan karin ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa qorshayaasha ninkan uu aadka uga carooday sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen weerarkaasi waxaa ku geeriyooday ugu yaraan siddeed ilaa iyo toban sarkaal oo muhiim u ahaa imaaraadka maxamed mubaarak almansuuri oo burburinta u qaabilsanaa dowladda imaaraadka carabta marka la fiiriyo wadamada islaamka ayaan ugu weynaa shakhsiyaadkii la qaarijiyey hase haatee imaaraadka ayaa cadaadis xoogan yohandadaad ku bilaabay tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaanba laamaha dowladda federaalk soomaaliya booliiska soomaaliya nabad sugida iyo militariga wax war ah oo ay ka soo saareen arrintan ma jirto wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigaba way ka gaabsadeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo keliya ayaa tacsiyeynaya wasiirkiisa gaashaandhigga oo keliya ayaa tacsiyeynaya waxaana wasiir madaxana furan wasiirka gaashaandhigga dowladda soomaaliya oo loo yaqaano wasiir cabdiqaadir maxamed nuur uu shalay ka degay magaalada abudubay isaga oo ilmeynaya isla markaana ka marugeysan dadkii lagu laayay magaalada muqdisho inkastoo isaga uu mas-uul ka ahaa wiilkii dhibaatada geystay muuqaalkan haddii ad damaysatay lasii wadaaga asxaabtaada kale mahadsaneed